بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول بعض يوتيوب شانالك علمي أونلاين أكاديمي وحين كوشنا كورس كاني Principles of Marketing مقاعدنا أحمد محمد علمي وكان راعينا Principles of Marketing فيليب كوتلر غاري أرمسترونغ labadani babu kan qoray oo gana sidaan soo sheegay oo ka mid ah buugaagta ugu horeeya maadada marketingka jaamacadaha iyo colleges-ku ay isticmaalaan. And the father of modern marketing, Philip Kotler, waxa lagu magacaabaa in father of modern marketing one in contributions badan ama cilmiyay subject-kan marketing that means is a credited way and buga qaybaha uu qaybsamo waa shi afar qaybood. Qaybta koowaad part 1 ka defining marketing and the marketing process. Qaybta seen ku jirnaa maanta waxaan bilaabaynaa chapter 2 company and marketing strategy. Ashirka maanta waa ashirkii koowaad ee chapter 2. And chapter 2 and waxyaalaha ama qaybaha uu ka kooban yahay sections uu ka kooban yahay waxay ka hadlayaan company wide strategic planning, defining marketing's role. Company ga wide strategic planning is a way iyo qaybta marketingku ay ka ciyaarayso. Designing the business portfolio is a role design career loo dejiyo business portfolio waxay different businesses ama different products. Planning marketing partnering to build customer relationship waxaynu ka hadlaynaa planning marketingka, marketing strategy and marketing mixka, iyo managing the marketing effort, measuring and managing return on marketing investment. Qaybahaas waa qaybaha uu ka koobay chapter 2 oo aynu ku arki doonno haddii ilaahay ka dhigo. And hordhac istaraatiijiyadu muhiimadda ay leedahay waxaynu tusaale u qaadanaynaa kambanigaas saacadaha sameeya la yidhaahdo Rolex. Kambanigaasi waxaa la aasaasay 1905 saacadihii uu soo saarana waa xidha dadka ugu ladan caalamka ama dadka caanka ah ayaa xidha dadka oo dhan ma xidhaan. And wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo waxa la yidhaahdo building brand equity, in la sameeyo brand equity, in brandkaagu ay noqoto mid recognized ah oo la aqoonsado everyone. Qofkaas hadduu Rolex xidhan yahay that means he is very important, ama waxa laga yaabaa inuu taajir weyn yahay, ama waxa laga yaabaa shirkad weyn inuu madax ka yahay, ama waxa laga yaabaa inuu yahay qof caana. Marka brandkaasi waa brand hirgale weye, brandku hadduu hirgalo customers daacada la helaya loyala, dhinaca kalena qiimahay siisanayaan waa qiimo aada u fiican. Building brand equity through sidoo kale customer driven marketing mix hadii goor waxa wax dhaqaajiya waa customerka, xagga customerka laga eega marketing mix kana waxaanu karayna price, place, promotion, product, waxaas wey. Rolex was founded in 1905, an outstanding company and a good marketing strategy history. Kambanigaas Google ka gee akhri, buugeenana in badan ayuu ka warramayaa chapterkan. Qaybtiisa koowaad ama beeshishka horeeya wuxuu kaga warramayaa kambaniga iyo sidii uu guuleystay. Maanaa ilaa sanadka aad arkayso ilaa hadda saacadiisaasi waxa weeye waa saacad caana suuqa ku haysata qiima. Rolex is met with enormous instant success by focusing on the customer and on the product features
that are important to them. Prologues met with numerous in the success but then I got it. By focusing your appearance on material to kwaisa, customer ka, your product features ka, product ka, features ka, characteristics ka, that are important or umuhima to them. The company has pursued the company waxa uu raacay ama iriyaday this customer driven marketing strategy. Customer marketing driven marketing strategy ayuu qaatay since it is foundation ilaa iyo waqtiga la aasaasay. Always from the point of view of the customer buu ka eegaya. Along the way, intii uu ku jiray ama kambanigaas uu jirayna, it discovered waxay ogaatay that good marketing strategy means معنيسو حوي more than just growth. Marketing strategy معنيسو ماها just growth إنا تقوم عدو ويناتو إنا تسيريس كاكو بطال إنا بروفتس كاكو بطال إنتا واي كبانتا واحد تري it means وحي يباهن وحي يبي تري skillfully engaging customer إنك سي حرف الله لو engage كريا customer كا create value إن لو أبرو كي value تدام يكا as it is core kita sudah ay tahay Rolex does not sell me ibso just wrist watch saacadaha gacanta lagu xidhan ma ibse it sells wax ibsa a sentiment of achievement why ibsa sentiment fikrad oo kale la mitay ee wax la aaminsan achievement inu qofka xidha saacad uu yahay qof achievement sameeyay maana he is very important person ma waa ciyaartoy ma waa nin heesaya مواني متاجرة مواني شركة ويناس achievement and belonging يو سيدو كلا وحي إيبين إيسا وحي قفك الساعات نحيدا إنو كميد نقضو to an exclusive club كلاب خاصة يعني كلاب وصاحبه أما دل تسكو ميل وحي وداقة أي رياضة تدمين سادو رولوكس حيدو تدلك رولوكس كحيدا أيات كو بيريسا قلوبك لكن you are must be very important person وانا الساعات قاليها قيمة هيدانا واسكي ايه كرتان انترنت كا واي chapter review preview chapter كينان هادا ينو اي نو سمينو عرقتي قود in the first chapter كي هوري اكو واد وي explore وحي نو كو explore كرين that means وحي نو كو بادني اما كو سعوني نغو وحبارينا the marketing process كا chapter key code waxa ugu yaraan waxa marketing process ka by which as a company create a abuura value for customers and to capture or obtain value from them way ka faa'iida company muxuu abuuraya value for the customer sidaas leegna company faa'iido ka helaya qofki marka hore value samee qofka customer ka in this chapter kana we dig deeper waxaynu hoos ugu sii degayna into steps ka talaabooyinka 2 talaabad iyo ka 3 of the process oo kamida marketing process ka maxay labadaasna design customer value driven marketing strategy in marketing strategy customer value driven in the tube yo construct in the sameyo marketing program permanent marketing in sameyo and first we look at the organization of all strategic planning marka hore waxaan eeg doonaa company overall strategic planning qorshihiisa guud ee xag strategic which guides kaasoo ah ka hagaya marketing strategy ka marketing strategy waxa hagaya maxay overall strategic planning ka tabariga which guides marketing strategy iyo marketing planning ka labadood haddaynu in yar xasuusino marketing process ku waxa ka bilaabmaysa understanding the marketplace and customer needs and wants that's chapter 1 chapter kan waxa ku hadli doonaa designing customer driven marketing strategy iyo constructing and integrating marketing program labada istabeyn aad ugu hadli doonaa tii ay ka dhigo kani washanti step and waxa weey the marketing process waana tii aanu chapter ki hore ku celcelinay in ardaygu waa inuu intaas fiican u yaqaan laana the whole marketing process kiisu waa ka marka weyn fahamta marka hore marketing faham needs ka wants ka customer risk ka dib dibna strategy di samay way next we discuss how marka dambana waxaan ku hadli doonaa oo ku xigi doona guided by the strategic planning marketers
iyadoo ay hogaaminayso ama ay hagayso strategic planning-ka marketerisku partner waxay la shuraakoobaan ama wax la yeeshaan closely si dhow with others kuwa kale inside ee kambaniga ku jira maanaa department-ada kambaniga ee kale sida finance-ka iyo production-ka iyo human resource-ka iyo IT haddii ay jirto iyo research and development-ka department-ada kale ayay partner la noqonaysaa. Well, an outside iyo sidoo kalena waxay la noqonaysaa partner closely with outside the firm ciidda shirkadda dibadda ka ah sida suppliers-ka yeah? iyo intermediaries-ka to engage si ay u soo jiitaan u hantaan customers-ka and create ay u abuuraan value qiime for them iyaga customers-ka. Intaa markaynu ka tagnana within exam waxaynu eegi doonaa ama baari doonaa marketing strategy waxay tahay iyo planning-keeda marketing planning-ka iyo marketing how marketers see marketers could choose ay u xushaan target markets suuqyada ay abaarayaan ama ay tooganayaan yeah position in their market over sida ay position ugu sameynayaan meel their market over waxaan ay bandhigeen suuqa halkay ka gelayaan develop marketing mix sida u develop kareeyaan u sameeyaan marketing mix price product promotion wixii noocaha iyo manage their marketing programs sida ay u maamulayaan barnaamijyada marketingkooda ayaynu dibadda kadib markaynu strategiyada waxa fahmo ayaynu eegi doonaa final ugu dambeyn ugu lig waxaan eegi doonaa important steps talaabada habboon the important step of measure sidee baynu measure kareynaa and manage una manage kareynaa marketing return on investment marka marketingki investment la geliyo advertising la sameeyo promotion la sameeyo hadii aad ku ruuyay waxaas oo dhan marka la sameeyo ya return ka imanaya oo la yiraahdo marketing return on investment lana lacagta ka shay inay ka soo baxdo ayaa la doonayaa shirkadu ma rabaan inay lacagtooda iska daadiyaan bilaash way u jiraa jawaab maxaa ka soo noqday sales keenu ma kordhay customers keenu ma kordhay faa'iidadeen ma kordhay price keenu ma kordhay waxaas oo dhan ma soo baxay marka investment return on marketing strategic planning ma hayta hadaba strategic planning is the process waxaan ka isna that means it's steps isku xig xiga dad hadii koor maqasho process that means it's not happening one time wixii aan hal mar dhacay wax la it's a process waxaan ka development lagu sameeyo lagu horumariyo lagu dejiyo and maintain lagu joogteeyo strategic fit fit erigaa ilaado ku habboon weeye strategic laba waxo la isu keenayo oo isqaabilaya oo isqaadanaya maintaining strategic fit between u dhaxaysa the organization's goals strategic fit kaasi muxuu dhaxaya organization's goals iyo capabilities organizational goals and capabilities waa goalska iyo ujeedooyinka kambaniga iyo capability-kiisa awoodiisa kartidiisa iyo it is changing marketing opportunities fursadaha suuqa ee isbedbedelaya strategic planning maxay waa waxa the process waa hannaanki development and maintaining strategic fit maana in la isqaabilsiiyo in la iswaafajiyo af soomaali in la iswaafajiyo the organization's goals and capabilities organization-ka goals-kiisa iyo capability-kiisa capability-ga strategic management-ka aad loogu dhigtaa waxaa ka mida kambaniga mise resources-ka u haysto hadday tahay human iyo hadday tahay physical iyo hadday tahay location capabilities-kiisa iyo hadday tahay technology waxaasoo dhan waxa la capabilities uu haysto iyo changing marketing opportunities marketing opportunities-ka suuqa ee isbedbedelaya ayaa iswaafajinaya maxaad ku habboon tahay maxaad qabsan kartaa maxaad suuqa ku heli kartaa capture garayn kartaa customers-ka aad target garayn waxaas oo dhan baa markaa strategic planning strategic planning hadii waa long term planning it's not short term ma each company must find gain the game plan company kasta waa inuu helaa the game plan yeah qorshaha ciyaarta for long run survival in muddada dheer survival uu waaro and growth uu kobco that makes ka dhigaysa the most things given macnaha ugu badan ka siinaysa
it is specific situations. معناها وين سينسا it is specific situation حالة ديسة خاصة opportunities فرصة objectives وجودين إيه resources this is the focus of strategic planning. Strategic planning وحي فوكس كلا سواكا سيدا لو ديشيو أما الله يلو game plan for long term survival and growth مقرد that make the most sense معناها وفي عن سينسا given ملكين نتيح جلينو it is a specific situation حالة دي سخقار كا كمبالي كمبالي يسكو ميد ما قربوا قربوا وي قار قارو ير سوغي يدوي كل جدوي كمبالي و حالة دي كسوغي opportunities كا فرصة دي يو objectives goals جدوي يو resources كا اوكي انت امركي نكا تقنو strategic planning strategic planning sets the stage for the rest of the planning in the field strategic planning مركا لا سمعيو sets وحي طريقة وجهيسة مقرد أما نقايسة stage كي مرحلة دي for the rest انت الدنبة و planning يقرشها in the firm معنى كمبني قول لاني يباربنا دي سي instruction is case everything مركوري strategic planning مركلا سمي تاسي دور راحيان هالكاسي what is the strategic planning of the company محايته كمبني قول strategic planning كيسو قرشياشي ayaad ibn hoos loo degay each department wuxuu ku dhaqaaqayaa isna sidoo u fulin lahaa strategic planning ana strategic planning ka department kaliya kuma wajahna all departments bay kuma wajahdi companies shirkaduhu usually caadiyan prepare waxay diyaariyaan annual plans qorshe sanadeed long range plan mid muddo dheer ah iyo strategic plan qorshe strategic ah strategic maana تدمينس خبرات إيه فرسما إيه وحا كوسو ما يسموه The annual and long range plans لبدو دبا deal with وحي الحليلان The company's current business business كإيمكا كمبنوكو كتشرو أي الحليلان annual كا إيه long range plans and how to keep إيه سيد لو كيب كرين إيه دميغا going إيه سعودان كون دقاقا business كإيمكا جبتا أي إنت بدان الحليلان ما قرد إيه سيد business كاسي لو وادلا In contrast, opposite kana, strategic planning involves wuxuu la ku taluqa adapting the firm to take advantage of opportunities. Waxa way adapting in la qabatimo. Ya, in la la socdo. In hadii la ba ku rooyahay maragtay la la qabsado, anyway, adapting the verb. But, you know, adapting the verb to take سوء غاطو yeah to take advantage سوء غفائتشتو opportunities كا in the market in it is opportunities كا كتيرا in it is constantly changing environment environment كا change اسبدلايا constantly سي جوبتا وفهمت انتا سالمراي بحيكو كل دوين annual plan your long range plan iyo strategic plan. Strategic plan ku kasi khatarsan yahay. Lann labada hore waxaan leeyahay waxa ka warramayaan current business ganacsiga imi ku jira company. Laakiin kamanagu strategic plan waxa fursad kasta oo timaada uu ka faa'iideysan karo sidee buu ka faa'iideysanay. Marka always waan research jira waan wax baareeyaa waan eega fursada soo qaybanaya iyo sidoo uu mugaraasa uga faa'iideysan lahaa. Anyway. Why strategic steps in the strategic planning? إن شاء الله ملا عشر كتبة أي نو كوي يقدرنا بكوس هل كا وحن كجلينا يدنا process كي strategic planning كلو سميني defining the company mission setting company objectives and goals designing the business portfolio then planning marketing and others ما انتهى كاينو تشوفو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته